iyadoon da kooban ee ka dhan tahay xilligii lagu waday inuu bilowdo ololihii doorashooyinka madaxtooyada ee Soomaaliland ayaa xisbiga mucaaradka ee wadan uu furanayaa xafiisyadii uu ku howlgeli lahaa xilliga ololaha, gaar ahaana xafiisyada dhallinyarada khaas u ahaan doona. Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka gobolka Daadmareed iyo gudoomiyaha dhallinyarada iyo mas-uuliyiin kale oo xisbiga ka tirsan ayaa waxay si wadajir ah xadhigga uga jareen xafiiskii labaad ee dhallinyaradu ay ku yeelan lahaayeen magaalada Oodweyne, kaasoo laga maamuli doono dhallinyarada deegaano badan uu koobsado gobolka Daadmareed. Ugu horreyntii waxaa munaasabad kooban oo loo sameeyey xadhigga jarista xafiiskaasi ka hadlay gudoomiyaha garabka dhallinyarada ee gobolka Daadmareed Axmed Cali iyo xubno kale oo ka mid ah dhallinyaradaasi, waxaana ay dhammaantoodba iskaga mid ka ahaayeen inay codkooda iyo cududoodaba ugu hiilin doonaan xisbiga mucaaradka ee wadani. xisbiga wadani ee gobolka Daadmareed waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay in xafiiskaygii lagu furayo maanta xadhigga nagaga jiray xafiiskii labaad ee garabka dhallinyarada oo gaara garabka dhallinyarada ee xisbiga wadani ee wadanka jaafiinsa gudaha ilaa dabad dadkii joogtaba. Maanta waa tahay bisha 17-kii bishii 9-aad, waxaan halkan xadhigga kaga jaranaa xaruntii labaad ee xisbiga wadani ugaarka ee garabka dhallinyarada, maadaama uu la geliyo ololihii iyo ololihii waxay ka furnaa xafiiskii garabka dhallinyarada ee xisbiga wadani ee gobolka Daadmareed. Xafiiskanu noqon doona xafiiskii ku soo hirato ee dhammaan dhallinyarada gobolka Daadmareed oo maamulku waa dib ugu sameeyey hadday tahay degmooyinka gobolka Daadmareed iyo tuulooyinkooda. Xafiiska wuxuu maamuli doonaa afar dhan kule oo ka kooban tahay gobolka Daadmareed. Waa xuduuddii ugu ballaaneed ee bulshada gobolka Daadmareed weeyaan. Waxaan dhammaan filayaa dhallinyarada gobolka Daadmareed in ay xafiiska ku soo hirtaan sharaf fiicanna ay u taalo, hawl fiicanna ay sugayso si aan u soo saarno xisbiga. Waxaa la gelayaa xilli doorashadu ay bilaabayso dhawaan insha allah adduunyaa kadib uu kaabiil cusub baa bilaabaya. Waxaan dhammaan filayaa dhallinyarada qof kartaaba halkiisa ku ahaado dhallinyarada, qof kastaba halkiisa ku ahaado gudoomiye xisbi, qof kastaba halkiisa ku ahaado qof kaabiilar oo xisbiga kaabiilka ku jira. Heer labana waxaa laga sugayaa xisbiga wadani. Dhallinyaraduna waxay ka tahay qaranka hormood, kuwa la doonayo inay wax bedelaan oo mustaqbalkooda cidday ku aaminayaan ay hadba doortaan waa dhallinyarada. Dhallinyaradu ma sahlana xoogga dalku leeyahay iyo wax soo saarka dalku leeyahay waa dhallinyarada. Muddadii xisbiga imika talada hayay kulmi hayay taladana waa ogtiin dhallinyarada reer Somaliland intii jaamacadaha ka baxday ee dhowrhowrka 100,000 dhaaftay ee badaha isku buray. xisbiga ay doonayno inuu ka saaro dhallinyarada cadban iyo gidaarada fadhiday kuwa jaamacadaha kasoo baxay meel ay shaqo doontaan ay jirin. ugu dambeyntiina fayeenka guud ee xisbiga mucaaradka ee wadan iyo gobolka Daadmareed Asad Xasan Biixi iyo gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee gobolka Cabdiraxmaan Cali Diiriye oo si wada jira halkaasi uga hadlay ayaa waxay ugu baaqeen bulshada gobolka Daadmareed, gaar ahaan dhallinyarada, in la galay waqti xasaasiya isla markaasina ay isbarbar taagaan xisbiga mucaaradka ee wadani. kulmiyaha maanta jooga waa kulmihii shalay weyn gobolka Daadmareed. haddaynu nahay waxay la ognahay waxqabadka halka aynu ka taaganay maanta. haddii wada tahay, haddii caafimaad tahay, haddii waxbarasho tahay, waa agtiino gobolka Daadmareed. Daadmareed maanta wuxuu fadhiyaa dameer qaad dadweynaha. waxaan soo jeedinayaa inaan shaqada laba laabno. kaambayn bayna sugayaa xisbi muxaafida baynu tartamaynaa. waxba isagu ma hayo, waxqabadkii horun buu haya. waxaa laalay wey gobolka Daadmareed maanta loo haya ma jiro. bulshada Daadmareedna waxaan ugu ballan qaadayaa inaan codkeena maanta ku arsano. maanta sharaf weyn oo ah inaanu halkan maanta xadhigga kaga karno xafiiskii labaad ee garabka dhallinyarada ee xisbiga wadani, kaasoo aan ahayn kii ugu dambeeyey ee insha allahu tacaala aynu qaar kalena furi doonno inaynu ugu soo fooleedahay doorashadii aynu 6 sannadoodii hore u soo galay kaambeynada ku soo halgannay. maanta qof kasta oo muwaadin oo Soomaaliland jira ama Daadmareeda ama dhammaan gobollada dalka ah waxaa laga doonayaa inuu heegan u ahaado sidii uu uga qayb qaadan lahaa hadday olola tahay iyo hadday codayn tahay. shaqada maanta lama karaha, waa la wada leeyahay. mar haddii halkankii ballaarnaa inagu soo socdo waa la wada leeyahay.
قف كسو مواطنا وحلقة دونية إنو هالكي سهيغن كاهالو گو گو دینا وحا حالی کرلگا چرائی حافیز کاسی آئی گار کاوی ایلان دونانا دلنی ارادا حسبگا معارد کا ودانی سباد علی احمد ورارک حکتبیها تلفشن کا عالمی گا استار مگل دو اودوین